ورحمة الله وبركاته مقعي وأبي عبد علي وحنا كم إذا هاي أرتي دي كقلم تلبسي دكتي جابارس سكول إكويا الله الرجيسة جدار كذا لبعض كوني شنو يتمان كمان كقلم تبيه ما أنت هذا كم وحنا فيديو كان أدوية إن لو تواجه من كل إلى هذا عبد الملك متصعدان أو أيامه يقدم بيجي التجرين يجي أرتي دا جابارس يسكول ك لبدو دبل horta marka ugu horeysa inaan buu taagareenay inaan taas anaga suqraasahay inaan la doonaa Sahra oo Ciise Sahra oo Ciise waxay kamid ahay ardaydii ugu xariifsanaa dugsiga Abaarso ee wax barashada ka helay deeqda ee jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala dalka Mareykanka ee Cabdimaalik Musaad oo wuxuu yiriiday inaan tan jaamacad Yahuuday dhigata marka iyaduna diintaas la qabsatay aan ku shirto koobad boqolaal muslimiin ayaa jooga oo jaamacadaha adduunka ku yaala dhigta Soomaalida way ka mid tahay boqol Soomaaliya ayay ardaydooda dhigtaa jaamacadaha adduunka oo dad diino badan haysta dhigtaan taasi kama mid aha because jaamacad aan muslim ahayn baa dhigataa maahayna diintooda la qabsanaysid Sahra oo Ciise waa inaan diinteeda iyo dalkeeda iyo waddankeedaba difaacda sawirka aad soo dhigtay waxaa ku qornaa inay 4.0 GPA kaantay jaamacadda ugu sarreysay waxyaabaha sukra waxyaaba lagu farxo Soomaalida badankeeda waxyaabaha murugada iyo waxyaabaha dadka lagu dhaleeceynayo ayay sheer gareysaa laakiin waxyaabaha fiican ee ardayda Soomaaliland ama Soomaaliyeedba ay accomplish gareeyo laga yaamay laga ma yaabo in la sheer gareeyo marka Cabdimaalik Musaadoon inta wax iska tirtiraahdid ha ku soo sheer gareen page-kaaga anagu waxaanu ku moodaynay aanu ahayn qof aanu ku dayarno oo role model noo ah oo dadka danyarta difaaca oo dadka dulman difaaca oo dadka caawiya laakiin maanta waxaad noo cadeysay inaanad ahayn qofkii aanu ku moodaynay hata kalana inanta qof muslima aanad waxba ku ogeyn yaa ku siiyay permissionka ama idanka aad sawirkeeda soo qaadatid ood ceebaysid inantaas waa inantaadii oo kale waa hooyadaadii oo kale waa walaashaadii oo kale waa gabadhaadii oo kale qofna ma jecla in qof walaalkiya saa loo galo abaaso waxay ka fog tahay few hours maalin la miyaad iskuulka abaaso timiday maalin la miyaad eegtay sida ardayda wax loo baro maalin la miyaad eegtay waxay ardayda ku sugan tahay anagu waxaan nahay iskuul soo dhaweeya dadka doonaya abaaso wax ka bartaan ninkan Anderson Cooper la dhahana waa nin u shaqeeya CNN-ta waxaan u yimi abaaso ama Soomaaliland shaqo maaha nin wuxuu yahay ama wuxuu belief gareysan yahay faafinaya anta kalana ku sheego maanta waxaynu ku noolahay waxaynu ku nool 21st century haddii la leeyahay diinta iyo waxbarashadu kala jaad ha ahaatana dee dunidu way kala jaad bay noqonaysaa waayo caalamka marka tagtid qof jaamacad ama iskuulad qofka kula dhiganaya qof suba diin buu haystaa annakum diinakum li diin buu ilaahay yididay aadna waxaad aaminsantahay ha hayso annakuwa kalena waxay aaminsan yihiin ha haystaan markaas waxaan ku leeyahay adeero walaalo please haddaba abaaso ruqdad u haysid ama waxaad ka aaminsan tahay abaaso $10 bay ku geynaysaa soo hubso oo hubsiimana hal baa la siistaa inanta aad dhaleecaynaysidna waa inantaadii oo kale abolitas gree soomaalida adduunkana waxaan u sheegayaa inay please videogan tusaan Cabdimaalik Musaadoon waayo wax laga murugoodo inan saa u shaqeynaysaa oo jaamacaddeedii thousands of people tawanka u galaysaa oo maanta abaalkeedu uga dhiga Cabdimaalik Musaadoon gaalay noqotay waa hablaha ugu xaalisan bay helaa ardayda Abaarso markaas haddaad su'aal isku ka haysan ama inanta ka haysan please iskuulka Abaarso la xidhiidha Ramadaan baana soo socota markaas iscafiya oo inantaana Cabdimaalik Musaadoon wuxuu ka galay waa inuu apologize gareeyaa